magaalada muqdisho waxaa ka dhacday arrin la yaab leh oo argagax leh. Lo'dan ayaad arki kartaan daawadayaal ayaa magaalada muqdisho markaasi lagu dubeeyay oo nin ayaa kufsi lo'dan u geystay. Waxa uuna markaasi ka shaqeeyay xaggeedan dambe daawadayaal aad arki kartaan ayuu markaasi kufsi u geystay. Degmada ay ka dhacday arrintan la yaabka leh ayaan idinla wadaagi doonaa iyo dadka magaalada muqdisho ku nool sida ay uga falceliyeen in nin Soomaaliyeed oo raganimo sheeganayo inuu markaas u galmoodo oo xagga dambe uu ka garaaco lo'dan aad u jeedi kartaan daawadayaal oo xaaladeedu haatan ay halis tahay maadaama dhowr dhinac uu markaas lo'da uu ka dubeeyey sida la inoo sheegay. Leeyahay daawadayaal sida aad arki kartiin lo'dan oo xooggan ayaad u jeedi kartiin ayaa markaasi xagga dambe laga dubeeyey. Waa sida aad arki kartaan dhaawacyadii ayaa markaasi ku yaallo oo dubeysku markaasi uu reebay ayaa ku yaalla sida daawadayaal aad arki kartaan. Degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayay qisadan argagax leh ay ka dhacday. Cabirmaanka waxaa ka codsan lahaa inuu soo dhaweeyo kamerada si markaasi aad u aragtaan dhibaatada loo geystay xayawaankan aad u jeedi kartaan. Waatana lo'dii markaasi dhibaatada loo geystay magaalada Muqdisho. Dadku si weyn ayay u hadalhayaan dhacdadan argagax leh, waxaynu dadku badankood soo jeedinayaan in xayawaankan lo'da ah markaasi uu helo cadaalad maadaama nin sheeganaya inuu boqolowi ahay isla markaana nin rag ah uu markaasi wax ka raadshay xoolahan bahaahinka ah ee aad arki kartaan.